taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa soo bandhigay muuqaalada qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay mudaharaadkii ka dhacay Soomaaliland, mudaharaadkaasoo ay hormuud u ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah. ciidamada booliska ayaa wax faahfaahina ka bixinin noocyada kala duwan ee dhaawaca marka laga tago muuqaalada si ay ku baahiyeen barta ay ku leeyihiin baraha bulshada. Cabdiqaadir Cudi, Bulsho TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,